أصحابتي نقالية أه وقابتي سدحات إيش كذي نصره هذا بلصق في ديو قبله إلى ينمات بإذن الله أصحابتي قالية أه أون وحرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا دي سلام دما سومالي ميل والبقو أجوكتان كسو دبادة جانل كينا فرحية توكل فاميلي كعم فرنيت سافي أي قلبي دين جعل أصحابتي قالية أون وحرين أصحابي أدي أد أي أمات سنتي سيدة قروح دبادن ono wuxuu raadinayaa inuu dhiirigelisiin mar walba garabkeena u taagantiin kama daalaa inaad dhaho waa maatintiin asxaabta qaaliga ah oo quruxda badan fadlan haddii aan ugu cusub tahay soo dhawaaw oo subscribe noode hadda hore noola joogtina like iyo share iyo comment like tuna sar muhiim ayay ino tahay inaan like tuna sartaan qaybtii saddexaad ee sheekada nasra ayaa ino wada nasra wixii tir marka aniga waagiya ugu bariyeba waxa sabeyno manaqaano qaastan ani meel aan aaday xitaa ma ka saayay bis waaga hadduu beri waxaan ahay maamoy maalintii waa iska soo qaraabanaynaa habeenkii noo ogolaaw inaan tirintan iska soo seexano jikii afaariyada ma galayno altisti xitaa lacagaa baawar quraaco soomaali a uu raac xitaa haddaa iska soo qaraabta meelaha maamo hadda qof ilmo dhalayoo ilaah xaalkeeda ogyahay waayo iska masaakiin ahe hayay itir baa yahay waaga hadduu beriyey gabadha roon aa soo kacday meelihii aw xalay gugubteen iyo بعد ماشي ولو سو دجي بعد دربي وكل جنيه هاد ولو سو دجي وحي وكتي وحي ماشي ولا غير نديفي غاس كسي سو شقينا اي او غبني شاس ام غارو هورا لا غاري شاحي كريسي عنجيري دبتي معام كرنا انا جكدي وا كابسنينا شاحي ني عنجيري دينا كوب اسكو سو سيري سري عدي اخو درسنا كوب اسكو سيري هادا قبو ودعا الها اوك مامد ايد وحا لا سوغا اردي كدكتان هو جوغني بحداي درنتي ني اسكو دودوبني درنتي عبار اسكا جيفني وا سو كاني غبدي وحان هاي baay walaal qalad aan jikada ugu gubin muxuud waa ogey tirnaa qalad ugu gubin walaashay wax walba waa laga ilaalinaa hooyo intay joogta ayay ku mashquulsan tahay maxkuna ilmaha yar xitaa ku mashquulsano intay fuulee musqushta budba iska fuulee darishada way fuulee ee meel walba gacanta gelinay qof xanuun soo maay mujadidu kaada xitaa mistijoo kartaa inaan musqusha geeyo maahan mujadidu marka aniga ka wax doonaa idinka idinku haleenay maahane wax walba way fuulee hadda da faraaqa qaada jikada ay soo gasho fiir anoo ku jira soo gasho gaaska hore ka aaday fiiriyeytir waxaan la taabanahay u jeedaa ayadan inay taabtay rabtaa marka waxay tiri waa la iska qeyra dhig malaha cid oo iska degan waa adi bis waxaan dhahay hiblaay maxaa sameynaa waxay tiri soo bax ida aqaana amaanta adeynaya dukaanay leeyihiin hay waaye meeshaa waxay tiri gabadhii waxay isiisay jaakad weyn ayada jaakad ma qabta bo jaakadan waxay tiri anila saddex baa haystaa xabadaan qaada nasro ee midna wasaq waaye midna waatana hadda anaan kashay xabadiyaa soo qaatay waa xirtay abayeli jabkidii soo xirtay jaranjarada iskala soo degnay hadda qabowga jira ceeryaama banaanka ka socoto allahu akbar waxaa soconaba dukaanka iidigasaysaan taqanay ada waxay soo samaysaa naagtaa mataqaanaa heblahay ma fiican tahayne fiican intay badda kaasoo tuftay maa joogi lebel dhahay bis gabadhi aa iska afariisanay shaaxiinoo dalabtay shaaxiyaa meesha ku cabnay bis ma meesha markii laisku shiri cabaar aa joognay intaa ka imaaday idhaahday soomaaliya ka imaaday meeqa inta joogtaa afar bilood iyo maalmaa joogaa ku dhahay yaa u imaaday eedadii aa u imaaday eedada aawti juga isiinay waa la isoo buriy waxaasaa iyana ay leedahay laakiinse anigi daacada iskaa iska bedel mooyaa way qajiru faray jug la isiinay jug la isiinay waxaa u dareen mooye yaabaa idhaaf waxaa jugtii iigu heesaa maya waxaa kuu sheegi rabo ka kastoo banaanka istaagnay maa gabadhaan kale waxay tiri maxaa qar dhihi rabtaa gabadha maxay sheegi rabtaa qar dhihi rabtaa maa sheekada iimade yaa la joogta afarta bilood eedaday hadda eedada gurigeeda maa ka imaaday maya eedaday ani iida baana soo burisay taasaa meeshay gasho baa laga soo raacdeena tan maxaa ku daba dhig masiibo waaye haye maxaa ladiin soo raacday saasaa dhaxday saasaa dhaxday saasaa dhaxday ciddii inta degan yihiin soomaali hooyada aabe hooyaday waa dhimatay yaa kusoo qorsatay guriga aabe yaa kusoo qoray yaa tahayne qabiilkaasaan ahay naagtaas aa isku qabiirtiin dukaanka shaqa iga siiday ort ayadaa shaqaal raadraadinaysay waakiis qof damiinka ahaal rabaa taas cid wax ku aaminaysa malaha idhaahday waxaan dhe abaayo dukaan ma ahay taa idaa u shaqeeya haddaa helaan dhahwaa u shaqeynaha cid aan u shaqeeyo haddaan xel xitaa waa u shaqeynaha ku dhahay waxay tiri waxaan kuu sheegaa meeshaa nairobi yaa la dhahaa cid cid rabta malaha gabadh iska socoto cid damiin aan ka aheena cid rabta malaha haddii eedada ee baasaboor ama ee haysato baasha intaa meesha lagu joogo kabaadho ee haysato intay imaada dhahda gabadha damiin aan ka ahay
ها لكن عيد واحد كاسيني تكان كحتى عيد كاسيني سمالها تسمية ها إن قبل يا مرحبا عيدو هبلا هاي ها ناك تكرو عيد تكان كل وجوكتي قبل أنا عيد هذا مرحبا على ده نيروبي نوكسو بجايين ثاني أقول حونتا أقول حونا ميه إتري إنا أقول حونا دكي ملايا إنا بابا أصلا هاي بملي إيجيرو أفر تاس بلود نقولك إيه ده إسكي جوهر سناي بس أبا هيلي إس عداس إتقانا لك أنا إس عداس ما برني ولي سوق طوس ومكيرين الحمد لله ما مدى إيرت وإسكي بربري سطاي وعيت رياسين كو آمنا أنا حتى عيدا واربا قربا رباسي كو آمنا دكان كان إلا قدي هدا كو بغو وحقدو غاقا واكاسا أبا هيلين اليوم كيدي ميلا كرات سنيسا تسميعي بايها إيه ده ميلي أدا معنتي موجي أنا معنتي ده معنبد عيتر أنا إيه إيمان طارق ده بيش مرتاح طبعا شني مريسي بس وعشان إنت ممكن بروي وقت جايبين على الله بحي أنا أخوك كرتان وقصيرة هاي باي كان ميقع كذا إنت سجدي إنت سجدي إنت سجدي بحي أدور سارتين أدا إسكاني هاي باي وكان كذا إمادي معمدي أو إمادي صبح ماشي أم حال هاي قرع ديد كلها هاي خذي ديد كلها هاي أشي ديد وحكو كذا على إصوصيا معمدي درنتي دين وصوصي حتى أبهيلي أنا بماشي أسبوع إيمانينا بعد كده بقول على ابوك كان سوق عطي درنت يا هوست كشن ما مهبل لو حنا شقتها سهله هدي ما عمد اميتو غوريا كريسن دونا ليه ملها جبرت درنت اسول مال جيفت هنا انا مال قلو اذن جي في ميدي هينني هدا هبيك سوه يتيرو ما انت اسك قرات كتير الحمد لله رب العالمين والى ان يفوقينا نور قايدين صار هذا باي عيت ربح صبح ماشي اعتقد كانك يا تقع maxaa la dhahay maamada wax ii dirsato waxa isoo qabay inaad dhafa u soo siina maamada maxima gabdhi imaad waa u qancinaa kan saan waay kan saan waay kan saan waa u gasho tatusi saan geer kan geer maamadi way iska kiifantay hadii iska kiifantay shan iyo toban kibir tijaabad ahay ku guuleystay abaahiileen waxay soo heshay maqaayad alaabta laga dhaqaayo ay soo heshay oo maamadi u raadisay bis maqaayadda maamada muufada ay ka dubaysay maqaayad u dhow subaxna muufay ka dubaysay duhurkii muufay ka dubaysay maamada maqaayad kale u dhow oo alaab dhaqoogi ee oo gabar kale ka shaqaysanaysa gabadhii xanuunsatay waxay tiri gabadhaas saasaas ehe gabadha saala siiyo gabadhiyaa marka iyadana meeshii ay shaqo ka bilaawday bis waa la joogay bishii kale markay shan iyo toban oo la marayso mobeel ay isiisa maamada aa u shaqaynayay mobeel oo iyada iska bedeshay ay isiisa mobeelka hadday isiisa hadda gabar oo dhalinyarahaa iska ahmahano mobeelka isku duuduuba facebooka wax iska soo dhiganaa emailka wax soo dhiganaa statuska whatsappka wax soo dhiganaa aw imo dadka oo aad ka siina iska kaas oo darsanahay dhahad marka alxamdulillaah rabbil caalamiin wixii tiri noloshii ilaahay wuu noo saqre maamada bishii kale lacagay ii bilaawday lacagta da ii bilaawday anay gabadh waxaan nasaan talamo noqoto guriya raadsanayna hay waa yahay guriya isla soo raadsanay maamada ya damiin naga noqotay deposita meeshaan iska rabaan haddii damiin naga noqotay intii maamada ii deganeyd ama laa soo helna qol musqul iyo jiko maya laba qol iyo musqul iyo jiko aan soo helnay haddaa soo helnay qolkaas iyo qol kiroonu yahay qolna aan idaa degayno bis qolkii gabdho kaloo iswato aanba helnayba maya gabdho iswato maaha gabar iyo labadeeda caruurta ah aa helnay iyo ninkeeda ninkeedana wax saas ima haysanin aanoo soo degeen labada qol qolka weynay degeen anagana labada qol qolka yaraa degnay laba joodariyaa soo dhiganay maxaa la dhahaa roog yaraa soo dhiganay kaaliska araggooga cunto ku karsanayna iyada waa ka kalahayna waan imaanaynaa jikada iyo musqushi iyo musqushaas naga dhexaysa gabadha iyo waxaan kale jikada inaa waxda oo markaas anaga aan wadano casha aan soo gadana iyo wax saas ee aan soo dhigana maahane wax oo ceerin ah noo yaalan calashaa meesha bis gabadhii guriga iyadaa frijeer soo dhigatay mikrowefka cuntada lagu kululeeyo gaas kuurka keeda wixeeda dhan iyada waa gabar la qabay aheyd oo meel kale kasoo guurtay laba cunugay haysataa mid yaroo gurguuranayo iyo mid oo sanad iyo xoogaa u jiro ee haysataa iyo ninkeeda bis alxamdulillah wixii tiri subaxii baa baxaa hurdada xilliga haraab intaa kasoo kaco cadaysto dariiqiga ku dhaca abaahiyeliina waa baxdaa habeenkii aasku imaanaa abaahiyeli markay shaqada soo dhameysa alaab dhaqooga dukaanka jooga iigu imaadaa dukaanka da iigugu imaado dukaanka markaa soo xirna anii maamadaa kasoo tegaa cashadeedaa la iisoo gadaa lacagtaa ku gadanaa la isiinaa ma biidsa maarta hebelow maarta ka maarta wixii markaas arabi ii gadeen waa imaanaa marka bis alxamdulilah waxaa saas ahaadaba dukaankii muddo lix bilood ah markaa ka shaqaynaayay maamadii aada isku fahmay waxaan isbaranay wiil wiilkaas oo maraykanka degan aa isbaranay wiilkaaseyti waxaa iska baranaynaa iimaha wiil kaleeta gabara iskay baraysa arshaan isaga gabaraa meesha soo saartay
إيه أنيق وا ميلسان هي قف كان قبل رادس هي قف كان يتكبر أصلا إيه مقيم يا جيب كيسي وصو نسهي بس أنا مركي إن عقرب أهاي أو نكل أسوق جرسدي كبر أنا أوشيكي أو إلى جوكتن إنه أسوق جرسدي بدي سند علي قبي ويل أو محلها إيه ددي أبيه نكل نعطى أو قبا إيه لشيء اللي يسوق جوري وحسر كبر أنا أوشيكي بس دتكو أو دتكو ده ما تنا أوشيكي ميهي ما دام كبر أنا هذا الأرض بدي أسوي جوكنا ساس شكل بشكل كل ما ده أدي جور ما تحسان ما تبقى سو وريسري أنا جبر أنا جوري جدي جيب سومري هاي ويا إيه رأي رأسه أنا جور وسومري وساس واي لكن أقرب تاتو كذا نمك ولو جوين أنا لعبت لي تقعدنا هي ما كان مستقبل إيه إيجارته أو مستقبل عسكري أنا أو حالي أبو جورا سومري جروب أهم بيحي بس جبر وركي يجي أختي ما هنو يحيي تروح حاسدي هذا با ويركي أسرع أمامدي تكان كيدي جبر إيدو أختي كيس الطي عيت اللو مشار مسكولي بكري ولا كيام على حريه قلتي وخد درسن من العك تقريب لهاي جبر أنا قاعدة نيسو بريف فضن حلي دكان إيدان وهاي إن نسروي جبر في أنا تهاي هرت هذا هر على ما كان سبحان يستام مشار كي حوجا نو أروح تكري ذل إسك بحنا على شيء بنا كسك سو بسنا ويل كسر هاي وحنا هاي ورصاص صار على شقة لي سو بحري فير على ده حبيبتي أنا مريكم كوجو عن أب إيسحو مفهمتي dig yidhi talaajir soo gado qolkaaga soo dhigo caanaha kusoo xarayso qudaarta kusoo xarayso ma fahantay danahaaga raaca hee dhaqso lacagaana loo soo diray $500 lacagaana soo diray fogfogaa dhahee frijiirka yar iyo aan soo gadka tamarka jikada iyo maxaa la jikada hal frijiir lii qaadaa laakiin qolkeena meesha bareeska aan dhihi karaa aniga jiif manuu yaal maahano frijiirkeenu gudaha isaga soo gashanay ene korontada baasha ay ku shaqeynayso oo aan soo gadanay in kuukarka korontada oo shaqeynaya soo gadanay bas abaahiyay maqaayada idan way kasoo xiisay dhigtay meeshaana in lacag la dhuuq u yahay waa isla sheekaysana ayda u dhiiba way la sheekaysane waraax badko iska ladan anigana ii soo raadino hay way hay ninki soo noo soo biilay is cadays aan ku barto magaalada ay kala kacdo bil walbo sidii naag uu qab camal oo isoo biila weli face to face inta uu imaado isma arkin laakiin qadkaas aa iska aragnaa video call oo iga soo baxa sabiradeeda meelaha soo dhigdigo u jeeda meeshaan soo ruuxa wax soo dhigana ani iida si soo duubeyno meesha soo dhigeena qabiilo aabaha un ninka marka gabadhaani islaahaan doonan qabiil ahaan iyo tan kale inkasta garoonmadeeda ani aqarsaday ayaa dhabartoogashay u dhigi doontaa bas ninki asaga ahaa aad isku fahanay hadda isfahanay wuxuu yiri u dhageyso aabaha lambarkiisa isi walaalahaada lambaradooda isi waa barna abtiga lambarkiisa isi saan abtigay baadiya u jiraan lambar mahiisa lambarkii ugu dambeysa laakiin aabe wixii loogu dhiibo waa awsiina ninkii aabahe ayaan wacay oo ideeriy waa hore warigiis lambarkiisa aa ku saqajaameen asana aabe telefoonkana igu dambinine nina ay kaasoo doonaa ninka la heshiye lacag uu leeyahay maxaa tiri gurigee dehblaayeen waa lagaa raacdeeyey inayaa duurkaa gashee haa hadda nina isbaranay marerku maraykanku jiraa waa reer hebelkaa seyti aabe macaan waa kaas ahay ani adi hadda isoo deerisay ani weli ana aabeetaa ku aqoonsanahay soosii soosii maxaa u dambeeyey labarkiisa waxaasa u dambeeyey ninkii aabahee wacay aabahe hadduu baxa waa lala sheekaystay $1000 jaf lagu siiyey $1 loo diray waxaa la yidhi adeer miyaha kunkaas $1 waa duco anay gabadhaadanasna noo soo duceeya maalintii ay ugu mihirnaysin hadde nin tolka dhashtaya ahaye maxaa la dhahayay tolkiiga ku imaana xaala dhahay haye bis waxaa sheekaysanaynaa heda dhahda ninka muddo 8 bilood ah aanan dukaankii anoo 2 bilood u shaqeynayo aan isbaranay dukaankii waa layga soo racdiyey dukaanka maya marka asaga isbarnay kabacdi dukaanka 2 bilood ay u shaqeeyey waa layga soo raacdeeyey saasaa la ii biilaa makuu qurux badnaana intaan dhahay abaahiyley horta naag aniga iga dheer oo laf iga leh weji ahaan iga qurux badan waaye aniga waa kuusan gaabanah kamasaan leeyahay ayadan waa ka mudoobahay asalkeyga waa iscadeeyey iscadeyska marka madmadooga farahaanu iiga haray xusuladoo iigaga haray baridoo iigaga haray jilbaho iigaga haray
بس هدنا إيه حاسس دي أقول نقطة وحياة بقى إذا نلاقي إسكاجة إكتو مي إيشي يجيسو أيضا أنا مركب محل هوا إيجا مدد فرنت لك لعقت أنا الله صادره الله بدينا بقى أسرق نقنع بس أبو هيلو بحيدة هاي نصره محل هاي قرنو كري قرنو سورادي قرنو كري إبلاي قرنو يقول كدقيسا بحنو كري نسا فادي جيف أدي قري سدح قول كوبر أفر قول حتى أوكي وانو سورادي أنا يدي جفنه قرقي سورادي معنا العقد دي بوسي ده الربا العقد جرافة صوصيو هاديقو جيفكي عربونتي سصودر رفا ديقو صودر جراف جيفي فادي صودر بو هالا كينو محالا روغا جي ديك ده يدي حير قرقي عميرو نينكي العقد آفوق الأقل هنا قرقي كاكشا العقد انو يصودر بس ولاشيس أسغل رلاتي ayaa degan Nairobi oo aan weli is arkin oo wuxuu dhahay marka arrimahan la dhameysan kaliya aan rabaa walaasheen inaan ku baro hay way hay alay kul xaal ninka intaas aan sheekaysanahay inaan garoob ah inuu sheegin in habeenkaas oo guriga inta camirna ee waxba ku dhig ka dhigneen ee kii kirida u deganeen iska soo fasaxnay ayada qolkeeda sariir armaajadeeda dharka ah koobdinkeeda yarka tawleedkeeda oo darb loogu soo sameeyey loo dhigay guriga waxay tiri bil iyo 15 beri guriga lay sharxayay tiri is asagana marka 2 bilood kadib uu rabaa inuu soo baxo 2 bilood ka bacdi horta inuu aabahay isii waco oo meherkeenaba asoo maqan oo dhaco rabaa ana intaas aad sii diyaariyo rabaa baxdeen waxaan dhahay waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa ii sheegaysa ii dambeeyaan u dhahay walaashay rabaa inaan ku baro oo waxaas lahaa walaasha iyo soo afaarag shanin gabadhaan adeegeedii wixeeda hadda gurigaaga waa camiratay walaashay dumaashi leeba aad dhihi doontiin hadhow ee waxaas lahaa bal gurigeeda idin camirato walaasheen idin fikir kale isiin leed maahano in labo qofood guriga ay ka wada adeegtaa diidanay adi saaxiibta isku filan tihiin marka walaashaya isbarnaysiin ee aniga waxaan rabaa arrin nolosheyda ku saabsan inaan kaaga sheekeeyo caawo dan dheera kaalay wuxuu dhahay caawo abaayo shaqaan gelayaa waa ogtahay shaqadana hadal badan ma la ogolo waa sheekaysanay anaa soo baxay waqtiga bigi bigi waa sheekaysanay maxay noqon kartaa marka arinka ay sheegaysa war an arin nafsadeeda quseysa waa waxina kaaga sheega arabo dib ma lahaba ayay sheegaysa hay baa xir walaashiya telefoonkiiga la soo siiyay haddii la soo siiyay jirra rafay soo bacday nasara miya ha baay war fi xasa taqir hebel bulashii saahno haddii maashi saata wa fi ana alhamdulillah inayna ku doonta wax sidan ii sheegno walaalkay waxa uu moqtaa afaris ma la galay ha abaay hay in mar dhaw ay aroos rabaa oo idhaa waa soo socdaa oo idhaahay guri raadis ah hada galayna miya macnaha ma yaan ay gurigi waa helay in waa alaabtiidi wixii ga dhab waa dhigtay macquul ma ahane waxa marka aniga idhaahay hada leen baa isqaba qaabir rabaa asag ma idin walaashay wax ka qari moqtaa markana intee xaafad intee baa location-ka ii soo diray waa ay gabadha tagsiga soo qaadatay saacad kadib aanu imaatay haddeenoo imaaday guriga fiirs u gashay meel qalcaga inta gashanay saan waa kan waa kan waa kaas waa hay waa hay bariqada ana idin karnaa yiraahda gurigiya bariqada usoo doonaysiin haye abahilay a gabadha jaranjarada ka dejisay oo dhaweysay lambarka laga soo qortay waxaan yiri naagtan walaalka waa lagu gooyneysa gabar ma ahan way xawaal waa qaraabata isli aanay ka tahay meel walba ka tumataa walaalka ani ima arko yaa adeem lagu guursaday maay leeyma guursanani weligay leeyma soo guursanin haa alaan kul xal waraan la sadex adiga waxaa yiri alaan kul xal beri ii imaada beri bal ina inkirto ii inka ada weydii waa inkiree naag sharmuuto oo waxeeda sheeganaysa maa jirto waa inkiree hii tiri bes qadadii aanu loo kariyey abaheere horta isla habeenkiiba gurigooda haday tagtay walaalkeeday furku ku tuuratay gabar tumato oo nolosha ka dhacday oo islii dhacaan ka ah aa rabtaa gabadha gabadha la socoto saaxiibada ay yihiin oo quruxda iyo qiimaha aragtay lehne marabtid oo qabiilkaaga ah welibo naagtaas oo saas ee oosaas oosaas ahaa rabtaa bis alaa kul xaal ninkii oo isbedelan aa isoo bacay marka markuu isoo bacayay waxaa ila joogtay jimce aheeday maalin oo sabti aheed maamada maqaayadda ma aadayna maalintaas sabti gabadheedii waxay ida haystay maamada gabadhe dhashay weynta iyada maamada waxa lagu sheegay maamada saasaa dhacday nolosha ilaahay uu ibarkiisa saa dhacday saa dhacday dhahay ana lacagta aa helay ninkan fuuqul aqligu isiinayay
ma madaxda ilmaka xanuunsana isbitaal u geeyay. Ilaahay waa qofur raxiime, wixii kuu qoran waa kugu dhacayaane. Bis ninka habeenkii waxaan lahay waqti fiican caawi soo baxay sheekaa kaa leeyahay haybaayihi fiir waxaa rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo oo ay iga jawaabtid. Maamada agteeda gabadh maamada ee dhashay ay ag fadhiso marka iyo gabar kaloo iyada ay soo raaceen oo daris ay yihiin. Bis waxaan dhahay gabdhaa ila joogay hadhow nagu socon kartaa maya haa imayla idhah way dhahay adi guri ma hore usoo martay ee maya anaa kuu sheekeynaano adi wax walba anaa kuu sheega isugnoo gabdhahana aan tiraahay maya ama haa walaalo waa ku baryaa isug aan dhahay dhahday. Bis telefoonkii waa la dirsaday waagaa baryay abaahiilay qadadii noogu talagashay taksiyana loo soo diray cabaayadiidii qamaarkaygii ranjiw isku siiyey waan baxnay qadadiyaan taqnay qada meeshaanana loo soo camiray baca dhulka la fidir maxaa ladhahay rooga korkiisii ayuu nuuc qadaan loo soo xiriyey. Saddex cunugay haysataa antiyaa u shaqayso dumaashidiidaa joogto oo maraykanka imaada ayadana aa joogto habeenkao dhan dumaashidii laygu xamanaya midha. Bis markaas dumaashidii waxay tiri ay waran maam fiicantiina labadoodii meesha dumaashida warka bilaabay dumaashideyda ani dumaashidii mii guursanay ninkay calshaan maxaa la dhahay iyada dumaashideedii ay waran nasro adi mi aha baa aniga waa nasro adigana ani heblaayo wa maasha allah tabaarakallah laakiinse labadiina qoftaan soo jiidasay leedahay nuuxay baaye haa okay nasra habar habar naataa aaloo maleeyaano guur maa soo marta adi asaan dhahay maya ilmo maya ilmo maa soo dhasha adiga ay dhahday asaan dhahay maya ilmo ma soo dhalin mayaan ku dhahay ilmo ma soo dhalin oo qof ilmo soo dhalin camal waa jirkaaga. Dumaashadiiyaa soo booday oo rasmiga ahayd oo qadadan oo karisay dir nasr abaa maxaa qarinaysaa waxaa qarinaysaa umaleynaah ilmo ma soo dhalin a miya qasinaa jirtaane intaasaa jira oo amba intaasaa jira saddex caruura haystaaye waa dhali karay saddex caruura laakiinse ilaahay ilmo ma isiininaa lahay marka ma guursata male dhowe ilmo ma dhasha laygu doomaraysiinoya marka asi tiri inaad guursata ushaaqnoo maxaa adi fiiri fahriiga maxaa kaa galanaya aan dhahay abaahiileydii ileen codaa layga duubayaa taleefon wax lagu duubo lagu qaadaan dhahay dhahday cod aa layga duubayaa kow ma jiraanoo gabdho maxaa la dhahayey abuurista ilaahay in laysku caayo ma fiicno aniga maxaa la dhahayey waxaa ahay gabar oo maxaa la dhahay iska dhexdhexaad ah gabdhaha qoorta gaaban oo kastoo garbahooda saas goobada leh hungud aa ladhahay tiri hungudda leh oo saas ah ani sawirkeeda iisoo dirtay ma idin sharxi kari saas aha ahay dhahday qoftaana waxaa waaye qof qoorteeda cabaariya leh oo qoor dheer leh waaye madaxeeda kalaraa u marsan marka markaa guriga imaanay garbsaarana la siiyey waa la qadaynaya mugtaa garbsaarka xaggay saaratay guri waxay isku ogtahay bis markaasaa lale abaayo maxaa la dhahay adiga ilaa intee isdadaboole iska qarineysaa ilmo qof soo dhasha camal abaayo ani ilmo ma soo dhalin ku dhahooyo meeqanaa soo guursatay maxaa gabadha marka ugu celinaya meeqanaana soo guursatayne tiyaan fiiri ee ushaaqno ay tiri asaan dhahay meeqanaa soo guursatay maba guursanin guurka aga dabadiin maxay tahaa dhahay aniga ilmo ma soo dhalinaa ku dhahay maanta dhan ma qodqodaysiin waayihee okay dhib ma laha maxaa dhaco ma gabdho oo waxaa jiraa mataqaanaa meelahan laga gugubo inta iyo laga gugubo oo goobo ka badbaaday nuucaas maa tahayne haddana sana baay maxaa qaldan maxaa iyo qodqodaysiin maanta dhan meel kama gudmi garbsaarkeenta websistan waa kanaa meel kama gudbe waa la iduubuyaa midna codkii duubaysa midna caadi noo duubaysaa tii quruxda badneedna waa la duubay ana waa lay duubay abuu heelow sawiradii iyo codkii iyo muuqaaladii jug lagu siiyey meeshadaa soo qadayna naagaha aan warkooda mabi anficine casri iyo intaaba la gaarin alaabtia meesha ka kala aruurinay marti iskamaba dhigin waxaana abaay waa baxeenaa hayii tiri macsalaamo abaahiileyda cabaar la harta jarajarad markaa kasoo degeyna kaali kaali heblaay kaali yaa ladhahay waa la digtay cabaaraa lasoo hadlay waa sooda maxay kuu sheegeynaa ku dhahay aba anaba qoorta iga cayuumeen qoorta ay cunayso cabaaridaadaa ka helna qurux leeyaa tahay walaalkay inuu adig ku arkaa fiicneed. Bis gurigaa tagnay guriga haddaa tagnay waa la joogay abuheelo codaa u reebay farin codeedaa u reebay wuxuu yidhahay nasra abaay waa mashquulsanahay waa iska ogtaa inaa mashquulsanahayno
أنا هكو صوبة حاي هاي باي هاي يعني مركاس قرقة أديني سدح بلوت أكريد لغا شوي قرقة بل إيو حوغا عمل أشر حاي لابا بلوت هذا ألعب تتالا قرقة إيه نوت على بل إيو حوغا أشر حاي حرشام بس وحيابو أو ديكريشن ديكريشن ير إيه أكاديمان آبين واتي كون دور لو دري أو بلنتي لي سوغوي هاد حلقي أو دب مال هاي لي سوغوي بيل كلا يسو درا وح أغا درا آبهي هادو إسو حريرنا أدونكو إيجعل يهي إيه ددي أو برغي دي إسو راع ديني سنانين أو كلا حرن آهي لأي مقاشي وإسو بعي واقل دنا أنا قبراس آن ديدا إنا كلغا كريجيد آن بريا ديدنا إيه إلا يدحي ما مادي برغي دي نبسو لبيسو جكدا أنك قبيني كالس كار وحي ما نصرو حاساساس إيه دي تراد إيه دي أنا بحاي العك نيكا أنا بإسو دريا قبسة جوك أو سينا wax meel dhigi iyo wax aroorso toona ma kuu girti ninka tiile loo amaane barakaadka guur olombik u guur eedaa lagu wareegsaday habeenkii telefoonay ku dhafray asmaan la utaayno habeenkii soonaa soo kare ninkii 20 cisho abaay anaa kusoo baxaa abaay mashquula ahay anin aroosi raba ahay ba ma ugudo qarashaa laga raba ma ugudo saana ah ma ugudo ii dulqaado kan kiridii aan iska rabaa jug waa soo diray kiridi walaa biilkeena jug a mobilka laygu soo siiyey a shirkada la soo dhigaa kasoo qaaday ani marka ninkan xumaana idinkala dhexayso ismalihi ilaan biilkii wixii sidii loo soo diru yaahe dumaashida cagta ma naga bixiso abaahiyeelay dumaashidii ku faraq xiratay haddee saas u imaado horaa loo raacaa ba waa ina adeerte ina adeerte maxaa marka hore u baran waayeene ina adeerte waa saadaal haytir marka midaan iti magaceeda idin kaga dhacay ninka naagta ka dulqaadayso saadaa la dhahaa bes loo saada qalanjo saada qordheere miilal badan ay lashta moogtahay hebelkii kira xitaa mareykanoo jooga moogtahay midka kaleeto ingiriiskoo degaya magaalada manchester moogtahay asaga dhanba ciyaal ciyaal u naga noqda kaasiti kii adi dooqaagaa kugu darsaneena tanoo kale maa la sii daayaa hahahaha ilaan bixitaanka la baxaay adduunyo kala la qasooya adduunyo kala la bataa ninkii naagtaas uu ku wareegsaday naagta reerkeediyaa laga doontay awar idinku daalinine reerkeediyaa laga doontay suuriya iyo wax walbaa laga dhiibay gurigan ayadaa la wareegi rabto guriga marka decoration ah ka dhimanaayeen jiifka aniga dooqaygu ahay bes waxaa isku soo jartay jiifkan meriba aniga jiifka sunuucaas ahaan rabaa fadhigana fadhiga boqortooyadaan rabaa li-anna meesha oo qolka oo fadhiga aan dhiganayno qol aad u weyn waaye ee qadada iyo fadhiga baa isla soo dhigana ani fadhi oo iska macquul ah aan soo dhigay ay dhahday bis dumaashida waxay tiri fiiri nasro fadhigaanaan rabnaa inaan kaa bedelno abaa kamaba lagu seexanayna maxaa u bedelaysaa gurigeega layska geenaa dhib malahan idhahda kan sawirkan ka waran waa qurux badan yaan dhahay laakiinse qaali waaye kan kana qurux badan malay dhahooyo naagtaana la aroosa kan malay dhahooyo bis abuhiilo waa isoo wacay marka fadhiga markii la bedelay qadadii iyo fadhigaba fadhiga oo boqortooyadii qadadii boqortooyadii la keenay jiifkii ani idaa ku jijiifanayna ilaana muddo oo 4 bilood ay qaadatay maqnaashihiisi adiga jiifkiina la dalbay jiifka kale kanna ay dhahday gabadha anaa qaadanayo gurigiiga laiska geynaa dhahday waxaa dhahay walaalkaa maxaa qarash kale u gelinaysaa asaaba saasi asaaba kan eh wuu haystaa technical strike laba wax kamaqa malaha waxkaasa ogaantiida lahaa waayahay caawa ama naagtaa markii la doontay oo la siiyey oo wax walba laga dhiibay oo meherka inuu dhaca maalmo kadib la dhiman asan oo imaan rabo isoo baxay asalaamu calaykum nasro iyo barana waxaan ku dhahay hebelooni xunaa noqotay aniga saacad kuugu dibaa farin kuugu dibaa qoraal yar la igu soo jawaabay arooskeeni asuu dhow aba mala hadashane aada bixitaanka aga masoo dhawaada nasri dhegeyso su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo horta maxay ahayd waxaa idhihi jirta waa kuu sheegaa ayaanta ay dhaysi gabdhaha ila joogaan arin nolosheeda qusaysaa rabino inaan kaala hadlo wuxuu yidhi arinka noloshaada qusayso oo hadda ay lahadaysa maxay tahay aniga adiga sanad 2 sano qariibanba sababta 8 bilood gurigii aan ku iskaabulaynay oo ugu biilay ninkan haddana 4 bilood aan inta joognaa meeqaba 12 bilood oo joogsta ah aan joognaa bishii shanaada dhalatay oo gurigan aan joogno oo saasna loogu soo biiloyo maxaa kuu mac maxaa kuu qaraale leeyahay marka bishii 2aad dhalanaysaba ninkaa wuu isbedelay oo maalinta walaashiis u tagnayba arrinkuu isbedelay qoftaana lagu soo wareegtay qoftaan cirkana lama geenin dhulkana waa laga qaaday qurux intuu ilaahay u dhiibay leedahay timo dhaadheeray leedahay haddane bes daawooyinka laysku cadday adduunkaas inay taqaanaay dumaashidii iyo tii kaletay wixii hawku siisay
ايي دال دال اسكا دغه بس انا مرك نيكا دهبينكي وحو دحاي ان ساده ما كو مقلي سو دحاي ما يا كو دحاي ساده قلكي دي كو جيرتا ادي انت كو جيرتا قلك جيف كو جيرا اوكي سؤال ربع انا كو فيديو وحنا نشاد قسي شي غير كم حيت هاي ان ما له رسي ولا شي مرك اي ازومي سو دحاي ولا شي باقي ازومي سو ها ما حاي الاحمر ولا شابو هذا لقى قلدني اذا خذنوه مرك سؤال مرك مرك انا كو فيديو adiga guur ma hore u soo martay? Haa, guur hore u soo maray. Ilmo ma soo dhashay? Maya, ilmo ma soo dhalin. Laakiinse qoraalada markaas birnaynay dib u fiiri gabar ahaa ugu dhaxday. Haa, waa ku dhahay gabar ahay. Codadka qaar dhageyso gabar ahaa ugu dhaxday. Haa, waa ku dhahay gabar ahay laakiin markaas aqoon ku lahaynin. Ana waxaan isla qofka inta ka birnaysa runtaada u sheegay. Oo, hadda guur xalaal ay soo martay. واحد القريمي يا جور ده المسوق مسوق لني جبر روح مري انت سحب على كيس حدا يجور واحد القريمي يعني ما يا واحد القريمي على كيس حلقي ده سوى يعني جا اوكي ولا شيء مركا جور يد تكتبه كويدي سعيد يعني وين كرتاي ما حد مع سنتها على شان عادي نلاش ما حد مع سنتها اصلا ده ولا نلاش يعني هرمر مر يو غير قروح بدنا على السنة يو انا كده مع سنة مو يعني اني ما انت لقدب مو بدي اقول هاي وقالوا جويسي قف وحاتا كين عن كأه qof waxaa tahay qaraabato in aniga markaa sheekaysanayna afar bilood ku dhahay gabar ma tahay haha ugu dhaxday afar bilood lacag ku soo diraayay oo noloshaada aan dibarayay in dhowr mar su'aalaha isku weydiiyay saasa ay dhahdaa anuu waxa idhaahay intaas dhex gashaan la u sheega isdhahay walaalo xumaato miiga ahayn hadda intaas qalad u aragtay iga raali ahaa war aniga niyadeyda aan ku gashtay aabaha lacaga u diray meherkeena keliya dhamaan hadda aniga waa ka baxay guurkaaga diyaarna uma ihi in aan adiga ku guursado waxaana guursanayaa saado alaabta waxaa loo bedelay saado duuqyada ma ahayn jifkii aa maqan weli laakiin fadhigayaasha waa la keenay yaa aan ku dhahay haa waxaa la ii soo diray fiidiyoogii loo diray maalinta guriga walaashiis ay joogtay labadiina misku kiin doorsanayay oo linaha saado ku arki waa adiga kugu arkay ma sheegi kari qof diin akhlaaq la iska ka dhigtay laakiin sanaaq tumato inaad tahay asan aan ima tumadii ama iida la tumata aan ku dhaani inaad dhowrsona hawa isku gahan ku dhahay laakiin iida la ama tumata walaa haday tumato xitaa waa ku qaadana la ino quluxdeeda waa ka saariga anigu ma qiyaamin adaa qiyaamay adaa gacantaada isku duugtay goodbye زم التليفون كلي وسي قول كيا اوهين عمير تي وابا واو واو اوهين اوهد المقلع ابا هيلو وقت كو قلو اسكلا شاشا كاستي ساو اوهين عودك نوائي كو اي اردي اي سو ريح دي سو بش محكو قدع عاو تأسي ماكو طالو لكو ساي اني قسادة محاكا سميي maxaa aniga saan iigu gashay maxaa aniga kan iigu riday maxaa dhabarkiiga toogatay saado magacana u bixiya yaa saado magaciida saxdee maaha maxaa aniga saan ii yeeshay maxaa kan ee oh maxaa ka hadlo saani ma ku fahmin bee hadalkaa waxaad ma ka fahmin maxaad casiida ku taal maxay tahay hebel saa soo ida soo ida alaabta xilu bidula adaa lagu waruu siruba oo abaay macaane waxaa dhacday mataqaana maalinta abaay hebelay gurigeeda aad tigeyn abaay abaay ala sidaa dumeeshi yalki maxaa la dhahay abaay ala la hadlay mugta isku qabiil aanu qara qaraab dhaw aan ahay bixidno abu heelo wuxuu iska soo jira naagta cado quruxda badanaa la warad saaxiibtay qabta kana tahay hadda aniga daacad ahaayaan ku dhahay tiri oo adigana daacadnimo aan isku daba soconay oo aan hal maalin aan ku qiyaamin ceesh mawad cuni doontaan aan ku dhihi tiri adiga ninkaasna asbax yahay habaar nii tiri boorsadaada qaada get out kabax gurigan kabax habeen madow waa waajifa mugta igama bixin karsana aan ku dhaha aniga waa seexana caaw maalinta aan baxayna iskiiga ku baxaya waajiftay qolkii aan gala waa seexday waxaa habeenkii iska fikiray ma salaada subax markii soo dhaweeda hurda iga waa dukaday salaada dukaday
استيغا سكن واسع سيحدي العقو حكا هيا أو بقول دولار أو بيلك آن كهيا بس سيدي هدايا دعدي ناكت تقاك أو قدي جري ناكت كلاي مامد إن إيقورسنا إيقنا أوكين إيددي إيددي إنتا أبيغا سكي تقي جري باتيال إن هيدو أوقات أبتاك سانجيا كان باتياش كي ينقالي باي سوماليا وحاربة كدرسن جري والإيسو دي بجري إيني قبدي على داهر لاتاي قبر في عاني إهيد آ إيسو دي بجرتي بس العلاقة أدرسنا وإيسو دي بجرتي نكامر كامرتي أدون كي غنوا إيكالك هذا الحمد لله رب العالمين دماشي دي آئي مادتي كلا مريكن كي أولاواتي إيه دماشي دي دهيد نيكا حد أنا أسبرني ناكتي لدلتي آئي مادتي سادي وعبايا وحا إيسو كرسا وحا إيكيان باهي أهيسي وحنسو عناي آو تيني واجي فامركان برقدي عمل واق يرد أقرأ عنه محمد مين نقطة ما دمت قفت حاله نحدي مين اللي متهي وأنا بصفر يردي وكاسة وقت وشل لي سرعي إس قول كجيف كنا مسخوش أقول أحتال إس أدا صوب حبي حالي لحي ويري أباي ويري كنك برق لها وإمار ربا سادة نقول برق لها وقالنطو واك حماي بكي دحي أدا أفكار اسكتوكتي أدا إنا قبر إهينا شيق ويسي ويركي نقيان تاربتي لعبتي سكري ربتي دا عدو أها نينك أنو أغين انتو لعقو صدر قركو قرش كري ألابتا انتو قشك أه أو أيغا نمبو سدح كونو دور حتا عدامين ألعقتا قاتا نقو صو قرش كري ستنو إذا هذا سينيس إذا هذا سينيس أبي هذا أدريس ولا لي هذا أدرسنيس إن إذا ذا قريق صور عديسي أدرسنيس إذا ذا قريق صور عديسي موقتا هذيك بسم الله وحك شاكين كرمه أنا سادو قولي هذا درت على يسور عدي أنا ما طمني جركي قولي من أجنبي أم تابني هذا درت على يسور عدي ناك سوق نايم حكولي هيسي في رهب لايوي ناك أورير هبر كاس إهوا هذا كور قولي إذا محل هاي شقال نمل إيه جيرو أنت أكاش كيناي ناك تيا أمريكا ناك تام حاكو دبري فسحات كعمل الله أنا فسحات أنت لو أركي على كل حال أديك guru iskaga baxaray leh diyaar waayo ku dhahay boorso meeshaan boorso dhara ii baa kimani boorsiyada dhakaan jirka soo qabsaday taksiyaan dalbaday gurigii maamadii aan tagay meel kaloo aan tagay maqaan mugta gurigii maamadii aan tagay gurigii maamada xilligaas meeshii joogay shaqadeedii jirtay guriga hadaan tagay gabadheedii gabar wanaagsan ee ahayd maasha allah tabaarakala waa la guursaday gabadhii guriga meeshu guriga guri u dhowlay joogtaa laakiin maalintii ilmahaan ahayne habeen ku hooyada markay imaado ee ku hooyaneysa waa la guursaday gabadha uuray leedahay markaa meesha tagay marka arooskeeda waaba ka qayb galnaba maasha allah oo macalina guursada ayadan meesha hadda meesha tagay gabadha way soo dhibaysay maxaa boorsadan ay jiidaysay nadi jabkan ka muuqda dhafartan ka muuqato warkii oga dhacay warkii oga dhacay haddaba qaybtan intan ayaa kusoo gabagabeynaya hayla soo qaybta xigta wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.